sida soo tuuray ani marka waa baxay waxa ku dhahay waa baxaya ayda marka way la murantay ayaga is hadal qaaday marka isaga saaid u arisna si qof ay labadooda dagaal hore ka dhixiyaan ma u tagtay marka marxuumada habeenka ha maxay ku sheegtay marka u tagtay guriga ugu tagay maxay ku dhahday guriga ma ku wada hadli karno waxa joogay sayid cali ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri meel kale aad ku wada hadashayna haday jirto maxkamada u sheeg ha isbitaal macaani hortiis okay maxay ku sheegtay marka maxkamada wax u sharaxdaa waxay ku sheegtay markaas wixii ku dhahday in waxa rabaa inaan wax ku sheego soo si sir ahaan igu sheegtay marka wixii ku dhahday in waxa jira buuq in haddii sayid guriga kuga arkani yacni wuxuu dhahay wax in maa dhankooda ka socdo ma imaan karaan soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa sababtaasi waa sababta aad bannaanka ku soo aadeen maxkamada u sheegtay okay ayada wax la xiriira oo maxkamaday kuu sheegtay ma jirtaa waa ka baqahay igu dhahday soo wuu ii gacan qaaday sidee buu ugu gacan qaaday bal maxkamada halkaa u sharaxay ilaa waqti dheeraa wada qaadateen wax war bay kuu sheegtay faahfaahin sii maxkamadda wuu ii gacan qaaday igu dhahday dhowr jeerna waa iskhilaafnay ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag okay habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintay ku siinaysay gurigaagi miyaa aaday mise meel kale aaday maxkamadda u shay gurigeeda usoo laabanay gurigiina haddaa usoo laabateen maxaa dhacay maxkamadda u sharax guriga marka usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waaye ma baxaysid joog annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani yaa soo galay maxkamadda u sheeg sayid cali hadduu idin soo galay muxuu idin ku yidhi wuu qayliyey wuu buuqay marka wuxuu dhahay ma joogaysa sihaan waa inay baxdaa yaa baxaya buu yidhi sihaan waa inay baxdaa guriga ma joogayso kadib maxaa dhacay kadib waxaa dhacday labadoodaa murmay soo wixii ku murmayna wii joogaysaa iyo ma joogayso waqti dambe waaye waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay maxaa dhacay boorse meesha taaluu soo tuuray ayada garab kaga dhacday intaa kadib maxaa dhacay buuqa markuu batay uu gacan qaaday boorsada soo tuuray marka ani waa baqay adeerkaya wacay wiyihii mid kadib ani waa iska soo baxay ayada ma ku soo raacday marka mise waa kaa hartay maymay i soo raacin gurigay ku hartay okay habka gacanqaadka habka ficilkaasi u dhacay gacanqaadka ah sida uu u dhacay macnaa waa la dareemi karaa dagaalku xadka uu gaarsiisan yahay noocadow tilmaam yaa ka muuqatay ma wux ah maxkamadda waxa u sharaxdaa dagaalkaas iyo murankaa dhex maray allahu naxariis saluul iyo sayid cali kadibna gacanka hadalka isu bedelay kadibna adigu aada guriga habeenka kaga tagtay maxkamadda hal mar ugu celi aada uu caraysnaa soo markii boorsadu soo tuuray anii marka waa baqay waxaa ku dhahay waa baxaya ayada marka way la murantay ayagaa is hadal qaaday marka isaga saa'id u caraysnaa si qof ay labadooda dagaal hore ka dhexeeyaan sayid cali markuu imanayey maqol buu ka soo baxay ma bannaanku ka yimi ma arkaysay meeshuu ka yimi maxkamadda u sharax qolkiisu ka soo baxay okay waa mahadsan tahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.